booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay rag la sheegay inay dhac ka geysan jireen degmooyinka gobolka Banaadir kuwaas oo ku hubeysnaa hubka noocyihiisa kala duwan. Afhayeenka booliska Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dambi baarista ayaa sheegay dhibaatada ay raggan ku hayeen shacabka magaalada Muqdisho. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii July 2020 waxaa la soo qabtay 3 nin oo burcad ah oo ku eedeysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubeysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedeysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, isla markaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragrance delegate ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo sameynaya gacanta lagu soo dhigay howlgal ciidanka ay sameeyeen. Sidaasi la eg, maantay 5-tii bishii July 2020 saasoo kaleeto waxaa la soo qabtay hal eedeysane oo isaguna basoolad nuuca la yidhaahdo Belgium oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo toba kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. Dhanka kale, degmada Dayniile, degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir, iyadana waxaa lagu soo qabtay hal eedeysane oo isna ku eedeysan inuu dhacayay dad muwaadiniin shacab ah, inuu soo dhacay muwaadiniin shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Dabagal iyo raacdayn ciidanku ay ku hayeen eedeysanahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay bacdama ay soo ashtakoodeen dad sheegtay inuu hore u dhacay eedeysanahaas goobjoogna u ahaayeen dhici uu iyagu u geystay. Marka eedeysanahaas gacanta lagu soo dhigay isagana baaristiisa socota, marka ay ku caddaato ayaan saasoo kaleeto saxaafadda la soo wadaagi doonaa oon ku caddayn doonaa garsoorka xukunka markay ku ridaan kadib, maxaa yeelay iyada oon maxkamadda awoodda u leh ama garsoorku uusan qofka eedeysanaha u aqoonsan dambiile, lama dhihi karo inuu dambiile yahay. Sidaas daraaddeed dhammaantood waa eedeysanayaal, marka kiisasku ay ku caddaadaan ayay noqon doonaan dambiilayaal oo maxkamaddu ay xukunto. Dhinaca kale, afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay dil dhowaan wiil yar loogu geystay magaalada Muqdisho. 3-dii bishii July 2020 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Dilix, da'diisuna ay ahayd 4 jir, ayaa 3-dii bishii July 2020 abaara 3-dii ama 9-kii galabnimo waxaa si arxan darro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooyo Maryan Xiiray Cilmi 25 jir ah, degan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaalay, sida aad ka aragteen sawirada lasoo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'id ah jirkiisa ugu taalay. Marka baarista oo kiiska oo weliba meel gabagaba ah maraysa, ilaa hadda waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarka ah saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdama jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yiraahdo. Waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo howlgalkaas burcadda hubeysan ah ee lagula dagaalamaya burcad dadka dhacda wuxuu ka socdaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Ujeeduduna waxay tahay in aan kula dagaalanno burcaddaas banaysatay dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay qofka burcadda ee u qasday inuu qof muwaadina oo mobile aan waxba joogin ka qaato waxay ku tashinaysaa halkaas. Waxaa ka dareemi kartaa haddii qofka muwaadinka uu isku dayo inuu diido in qofka burcadda ahi uu dilayo. Marka waxba ma dhaamaan falalka kaloo argagixisadu ay dadka dhiiggooda ku banaysatay. Burcadda hubeysan waxaan ula dagaalamaynaa sidaan argagixisada ula dagaalanno, maxaa yeelay waxay banaysteen dhiigga iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed sida argagixisadu hore u banaysatay. Marka arrimahaas howlgalkaas waa socdaan, shacabkeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay howlgalladii ay naga caawin jireen qaybna ka ahaayeen garabsiinta ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaacaba ay qayb ka noqdaan, sidii hore noogu caawin jireen ay noogu caawiyaan, isla markaana xogahana la wadaago. Hore waxaan dhowr jeer u sheegnay in 991 uu yahay lambarka gaaban ee lagala soo xiriiri karo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Fadlan muwaadin, qasab maaha inaan adiga lagu dhicin. Haddii aad aragto wax ku tuhungeliya oo kuula ekaada inay amniga qalqal ku yihiin ama liddi ku yihiin, si gaaban ula xiriir ciidanka booliska Soomaaliyeed taleefanka 991. Kaas ayaa noo saamaxaya in islamarkiiba howlgalka lagu soo qabtay. Howlgalka ka dhacay degmada Kaaraan oo eedeysanaha lagu raajoogo lagu soo qabtay waxaa lagu guuleystay in la soo qabto wicitaan qofkii muwaadinka ah uu soo marsiiyey 991. Hal ayaa sabab u noqday in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigo. Kiisaskaasna waa socon doonaan ilaa aan ka cirib tirno burcaddaas hubeysan ee gobolka ka kacday. Waa socon doonaan, shacabka hore nooga caawiyo qaybna ka ahaa waa uga mahadcelinaynaa. Sidaan hore u sheegnay, qof walba ee moobil ka maqan yahay ee aaminsan in burcadkii la qabtay moobeelkiisa uu gacan ugu jiro, moobeellada iyo hantida aan ka qabanay burcaddaas waxaan geyn doonaa oo hubka isticmaalayeen ku jiraan, oo dahabkii dhacayn ku jiraan, oo moobeelladaas ku jiraan garsoorka la geyn doonaa. Marka maxkamaddu xukun
كسر ردو مح كرر ردو مح كبدأ وادو الحكم كرر ردو وحدي بلو جسر علين دونا برت مركي ولا جسر قبتي سيم وادن كي ديوان قليي أو دعواس ديوان قشصي وهنتي جذبوها مدوين كي دم بوح مقالة مقدشة كسعدي هول قال له قبعة سنة يتو جذا دباتوين كوجيس داس كون على قبل كبنادر من عبد الرحمن حسين وربعين تسيتي مقالة مقدشة